Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa go'aan cusub ka soo saaray 4 kursi oo ay dhowaan sheegeen in la hakiyay, waxaana guddigu ay sheegeen kuraastaasi doorashadooda in dib loogu noqonayo. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu go'aamiyay in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraasta si loo saxo habraacii qaldamay, kuwaas oo doorashooyinkooda lagu qabtay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay dib ka shaacin doonaan jadwalka qabashada 4 kursi ee ay hakiyeen, goorta iyo goobta lagu qaban doono, iyada oo la tixraacayo habraacii doorashada ee 2016. Kuraasta 4 ee guddigu ay horey u hakiyeen ayaa waxaa ka mid ah 3 kursi oo lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo uu ka mid yahay kursigii uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii baarlamaankii 10-aad ee Soomaaliya, Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari, iyo kursiga uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isna lagu soo doortay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.